maxkamadda gobolka banaadir ayaa xukuno isugu jira xarig iyo ganaax lacageed ku rida shaqsiyaad u shaqeynaya dowladda soomaaliya iyo hay-adda dowladeed. Ilaa afar ruux ayaa maxkamaddu sheegtay in lagu helay dembiyadii lagu soo eedeeyey oo ahaa dhammaantood xatooyo xoolo dadweyne, waxaana xukunka lagu riday oo u dhacay sidaani. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maxkamadda gobolka banaadir, qaybta ciqaabta waaxda tashiga, maanta oo khamiisa oo ay taariikhdu tahay 27/8/2020, waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiiska dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 258/2020 eedaysane ka yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowladda federaalka Soomaaliya Guuleed Maxamed Ibraahim, ina Xaliime Maxamed Siciid 32 jir ah, kuna eedaysnaa 7461/3,367/3,376/3,376 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo kiiskiisa maxkamaddu u soo fadhiisatay 5 fadhi dacwadeed xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku heshay 7461 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed xatooyo xoolo dadweyne, maadaama uu kootadiisa gaarka lagu shubay lacag dhan $202,000, islamarkaasna uusan wax difaaca u keenin qaabka ay ku baxday lacag dhan $505,907, sidoo kalena uu lunsaday lacag dhan $32,000 oo adeeg aan jirin oo wasaaradda caafimaadka ah kaga qaatay kareynta baabuurkiisa khaaska ah. Waxay kaloo maxkamaddu ku heshay 7463/3,366, waxayna ku xukuntay 10 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan $59,773,000 ah, una dhiganta $2,366. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyay lacag ta uu lunsaday oo dhan $37,907. Xukunkan waxa uu hirinayaa ka reebista xafiis dadweyne si waafaqsan qodobka 101 iyo qodobka 102 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu sheegay. Kiiska labaad ee maxkamaddu ku dhawaaqayso maanta oo khamiisa, oo ay taariikhdu tahay 27/8/2020, waa kiiska nambarkiisu yahay 247/2020, uu eedaysane ka yahay Cali Sheekhdoon Cabdi ina xirsiyo Warsame Rooble ~46 jir ah, ahna mulkiilaha shirkadda Maamuus General Contracting and Surface iyo madaxa hubinta Commitment Control ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuna eedaysan 7251/2401/2881 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamaddu waxay ku heshay Cali Sheekhdoon 7251 xatooyo xoolo dadweyne, 251 ku danaysa xafiis iyo 280, waxaana ku xukuntay 9 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan $88,725,000 una dhiganta $3,549. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacag dhan lacagta uu lunsaday oo dhan $58,505. Xukunkan waxa uu helinayaa ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay kala noqotay xukunsanaha damaanadii uu ku joogay. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman inta uu sharcigu jideeyey. Kiiska saddexaad ee maxkamaddu ku dhawaaqaysa waa kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 248/2020, eedaysane ka kala yihiin eedaysanayaal ka kala yihiin 1 Aweys Xasan Cumar ina Xaliimo Muuday Nuur 62 jir ah, kuna eedaysan
qodobada 250 248 281 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo eedaysanaha labaad Khadar Aweys Xasan ina Saara Xabiib Axmed oo 26 jir ah ahaana maamulaha shirkadda Al Xabiib Business Center kuna eedaysan qodobka 280 iyo 281 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka maxkamadda maxkamaddu waxay ku heshay eedaysanaha koowaad Aweys Xasan Cumar waxay ku heshay qodobka 251 ku danaysa xafiis dawladeed waxana ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,525,000 oo shilin Soomaali ah una dhiganta $183 eedaysanaha labaad Khadar Aweys Xasan maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 280 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxana ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,525,000 shilin Soomaali ah una dhiganta $183 dhammaan dhinacyada waxa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu jideeyey maxkamadda halka ay noogu joogto maxkamadda inay xalantay bilaha waa markii labaad oo mas-uuliyiin dawladeed la maxkamadeeyay isla 7 todobaadkan gudihiisa Muuse Maxamuud Ciiso Star TV xafiiska magaalada Muqdisho